marka naga soo gaaray gobolada awdal iyo salal ayaa waxaa ilaa haatan ay sheegeen dhimashadu kor dhaafaysa 15 qof waxaana xidhiidh kala duwan uu kabel tv uu la sameeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi ay waxyeelladu soo gaadhay balse marka hore waxaan ku horeynayaa wariyahayaga maxamed cawaala daahir oo nooga soo warramay magaalada saylac waxaan marka hore aan maxamed cawaala daahir aan weydiiyey bal inuu faahfaahin iga siiyo xaaladda deegaanada ku xeeran saylac iyo saylac laftirkeedaba waxaanu maxamed cawaala daahir igu jawaabay maxamed aad baad umahadsantahay marka hore waa saad sheegtay ay xaaladda gobolku way degan tahay hase ahaatee waxaa jirta isgaarsiintii oo go-an ilaa shalayto wax baabuur isku soconaysa ma jirto dhinaca kale khadka isgaarsiinta xagga internetka way go-an tahay inkastoo magaalada saylac haatan xaaladdu degan tahay shalay waxaa laga daadgureeyey ilaa 500 oo qoys oo ka mid a dadkii magaalada saylac deganaada maamulka gobolka iyo kuwa degmada saylac ay ka daadgureeyeen loona kala daadgureeyey tuulooyinka tuqushi iyo ceelgaal iyo ashcado oo ay ilaa haatan ku sugan yihiin ma garatay sidaa kale waxaa jirta dhinaca magaranaysa roobabka xalay da-ay waxay saameyn badan ku yeesheen magaalada garbada dar oo haatan iga soo gaarayaan inta la xaqiijiyey ugu yaraan 5 qoys oo laba ka mid ay haween yihiin 3 qofna ay walaalo yihiin awdaad ku qaaday isla markaana maanta meydkoogii intii ugu dambeysa la helay ayaa la ii sheegayaa halka mid au magaranaysa lugaya ku qaaday daadku oo odayn laysoo xaqiijiyey odaynaha ku qaaday meesha la yihahdo carawareen oo agjeeda magaalada garbada dar iyo 3 qof oo ku qaaday deegaanka la yihahdo waraabo dareere oo garbada dar agjeeda 3 qof oo walaalahaa laba hablood iyo wiil inta lay sheegay dadka intaas ayaa dhimatay waxaa kaloo lay sheegaya xoolo ku dhow 900 oo neef oo isugu jira geel iyo ari ayaa ku leeday dhammaan deegaanada gobolka salad intaan la xidhiiday waxaa kaloo lay sheegayaa dhinaca koonfurta xalay dabayshii ugu dambeysay 3 dhigal habeenimo waxay ku dhifatay deegaanada cabdulqaadir iyo habaas iyo xareed oo lay sheegay inay dumisay magaalada xariira 3 iyo 30 guri isugu jira sandaqada iyo guryo dhagaxa hase ahaatee wax dad aana waxba weli ku noqon magaalada habaas oo kale waxay ku dumisay 9 guri magaalada cabdulqaadirna waxay dumisay 23 guri oo ay ku jireen 4 meheradood oo dukaano waaweyn ah laakiin lagama sheegi wax dhimashoo dhinacaas ka dhacday koonfurta ahayn kuusoo sheegay hadda maxamed cawaale bal waxaad kaloo faahfaahin naga siisaa ilaa haatan xaaladdu waa see roobabkii ma istaageen ma daadadkii uunbaa socda waa sidee weli xaaladdu ilaa imika maxamed kuraasow saaka markii waagu beriyey waxaa noo soo baxday cadceedii caadi ahayd ee lagu yaqaanay xagaaga magaaladan gobolkani salal isla markaana badii aad bay u degan tahay dhinaca kale fadadkaana daruurihi aad bay nooga kala dareere nogaka magaranaysa nooga kala jaceen aniga hadda kula hadlaya waxaan ku xanibnaa tan iyo shalay duurkii waxaan ku dhaha xanibnaa dooxa udhexeeyay bariisle la yidhahday udhexeeya tuqushi iyo magaalada looyacado saacad ka hor ayaan kasoo wareegay dhinaca badda aniga iyo maamulkii gobolka salal barasaasi gobolka muuris maxamed nuur oon xalay saxadda ku wada xanibnayn waas baan kaga soo wareegnay dhinaca badda oon hadda kusoo dhaday magaalada saylac oon shalayta ka baxnay anaga ku maqnay gurmad dhinaca magaranaysa jabuuti oo dadka looga soo daabulayay roodhi iyo wax looga soo qaaday ma garatay waan gartay sidoo kale iminka waxayaabaha la yaab kale roobabka buuraha ka daaya waxay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka iminka markaas joogto ceelgaal ceelgaalku waxay ku xiga u socdaa aashacado ceelgaal uma iman karto aashacadana dabka ku xadhiman aashacado dooxii siisna u socdaa labada sal iskuma iman karaan sidoo kale dooxii wax socda waraabo wuxuu saameyn ku yeeshay isaguna dadkii ku xidhnaa tuqushi tuqushi dhinaca bariisle ayaa ka xiga dooxii bariisle oo isnaa looyacado ku dhiliyaa dooxii looyacado isaguna socda dooxaasoo qaaday gaarigii wasaaradda maaliyadda ee magaaladaasi looyacado ilaa haatan isagoo halka ku dhexaasan magaalada saylac dooxii hareeraha ka maray iyadana dooxa la yidhahda feerweyn aad buu socdaa dooxa la yidhahda cashuurooyinkuna aad buu socdaan gaadiidkii sidey magaranaysa bagaashka ee ku socday hargeysa iyo wajaale oo 40 gaari 2 maalmood waxay ku cadilan yihiin magaalada saylac kasan kadhexeysa waxaa laga yaabaa inaanay toddobaadadu soo socda xataa ka bixi karaynin magaalada saylac oo isla ku noqoto go-doon daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maxamed cawaale daahir wariyaha home cable tv uga soo warramay magaalada saylac bal markani waxaan isagana aan wareysi aan khadka telefoonka aan kula yeeshay maadaama gebi ahaanba isgaarsiinta internetka iyo isgaarsiinta gaadiidkuba ay ka maqan tahay deegaanadaasi oo aanay suurtagal ahayn ay gaadiidku isku socdaan waxaanu markan aan la hadlay maayarka degmada lugheya cabdilaahi cali aw nuur wakhtigaasi oo uu ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo gargaaro bari waxaanu maayarku ii sheegeen halkaasi lagu aasiyay meydadka 9 qof oo waxyeelle ay soo gaarsiiyeen roobabku bal aan markan aan la hadlo maxamed cabdilaahi cali aw nuur maayarka degmada lugheya xaaladda haatan bal maxaad iiga faahfaahin aad iga haysa aad iga siin kartaa wallaahi walaaleen xaaladda dhammaanteed kama warhayo antenada degmada dhow ay ka go-an yihiin antenka aan ku hadlayo imika waa diraalmis ku taalo halka aan joogo keliyaan ka helaysan maanta dhow daawi doonayay meesha aan joogo iyo meelaha ayaa ku dhowdo unbaan warbixinta siin karaa warbixin inta aan hayo imika halka aan joogo waxaa lagu aasayaa 9 qof miiskooda hadda yaalla oo la aasayaa
التغال قاعد فصل حواسه يجي الله دريري وح كلام مكان الله يو تبيه قطع كرنا وين مكان ينه إن ما شاء الله وصلنا يا حلا تولد أكو قال نسي بجناين إن ميسكو زين الله ما حيو شان قطع كلام ده أنا إن سال كنا يعلن مقالة كحيل ميل لقو دويا مجتو دكتور تي إسبال تي مقالة يودن واحد دبلي قاطي وان قصي مركا والله قربها كلا يعني كان وربحين تود يعني حياة تخدونا waxaan filayaa inay sidan ka sii dareenayeen dhameysha aan joogay badda waxa uu jirtaa 2 km oo jirtaa gargaaro bari baa la yiraa halkaas oo waa meelaha imika qasaaraha aan kaaga waramayo uu ka dhacay inta ka soo hoosaysay xagga badda ka xigta si aan filayo wax maalin loogu tagay way yar tahay waan gartay marka walaal warbixintu waa sidaa xoolo hal xoolo ma noola dadkii ma isugu waanay kaaga waramaya hadda 9 qof baan isugu intaa uu soo gaaray oo magaalada iyo hareeraha ee ka dhacday meesha gargaarada ilaa iyo balle meesha la ilaa ee sagaal ka qof kala dhinteen ee daa qof ee miisku la laayay ina heeriyada gargaarada ka xor dhaqtay ee deganaa way ana xalay toro wax la tagay daadadkii waan gartay marka miya wax kurmada la isuma fidin karo miya oo magaaladu gabi ahaantees buu kala xiran tahay waa la kala xiran yahay tumro tumro talaabi kartaa ma jirto kala subaxii waxaan isku dayay inaan lugayo tago halkaan joogo markii aan ka baxay 12 km iyo dhammaan socodkii gaayo gaarigii naga degay wadankeena daadba harqiyay xalay waxaan u weeyday meel cidla ah oo aan cidi joogin taa ka lugta ee lug baan ku soo noqday halkaan joogo aan ugu soo noqdo hadda dalabtan waxaan soo gaaray labadii waan gartay marka walaal ma jirto meel oo dhinteeda aan ogaan karaynaa way adag tahay way adag tahay aad iyo aad baad mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa maayarka degmada Lugaya Cabdullaahi Cali aw Nuur oo khadka telefoonka kula xiriiray markana waxa isaguna markala ii diyaar oo khadka telefoonka isagana aan ku helay maayarka degmada Bakii Maxamed Axmed Caateeyo waxa isaguna uu sheegayaan dhimashada 7 qof halkaasii ay jirto deganada ku xeeran degmadaasi bal markii hore waxaan weydiinayaa ee maayar ee xaaladda degmada Bakii iyo guud ahaan deganada ku xeeran maxaad faahfaahin ama warbixin aad ka haysaa adiga siin kartaa tani dadii wala noo sheegay digniintaana waan maqlaynay runtii xoolaha iyo dadka meelaha taaga u soo wada lahaa oo duxida ka baxay dhulka hooseeya arrintaasi dadka inta badan way maqleen waan ku sheegay roobka ay ka daay raastaha dib u bilaabay uu qaaday mar laakiin marka laga bilaabo 18-dii ilaa xalay 12-dii barkii si xiriir u daay maxaa waxyeelada ay ka oran kartaa waxa uu waxyeeladu geystay haddaan ka warramo marka hore horta ugu geystay khasaare nafiyo maal bale waxa weyaan 3-4 qof waa dhimasho oo 3 daad baa qaaday sawirka ku hayno dhul laga fuguliyey qof laa qalbaa ku dilay qoyska 3 daad su qaaday way su qoys oo waa nin iyo gabadhiisi iyo adoo qoyskiisi waan gartay ninna guri baa ku dilay oo isaguna u dhintay walaasaya 4-taas waa dhimasho xagga dadka intaan hayno wali waan gartay ee ninkasta oo ku soo gelay oo telefoonada baqtiisay yihiin oo hadba meel wax ka soo dhacayaa oo dhul kulan la isku socon karin oo amba buura dibay yahay amba dhul degay yahay gaadina aan socon waxaan ku sheegayaa kala khasaare maal la hoon aad u baahad ballaaran ayaa gaadhay dadka dhul waa dhul beereed buu fadhiyaa dhul xoolka waa weyn oo dhul biyooda beeraha sidoo waxaa sidoo wadu 200 m buu kacay way ku heen sharci la beertay waxba kama jiraan saaka n taasi nin aan ka maqan oo aan joogin lama suuran kara runtii roobkii mise cishu idin hayay markaa roobku 3 maalmood buu nagu daayay annaga laakiin daraad intuu daayay buu naga qaaday shalay aroortii 8-dii buu dib u bilaabay ilaa xalay 12-kii barkii lagu daayay ilaa imka miyuudan hayaa imkada uu naga qaatay yahay inta soo dul joogo waxaan ku sheegay xoolaha baraf baa ku fadhiistay lugua xoolo dhaqata dadku reer guuraagu badan yahay ariga geel baa lugua lagu dhaqdaa arigiyo geeli dhiigu ma fadhiisto xagagay xeryaa waxba ka soo baxin saaka waa gartay khasaaraha ballaaran buu geystay nin aan joogin looma sawiri karo runtii khasaaraha dhacay waa khasaare aad u ballaaran dhimashada dadku waa afartaa qof intaan hayna wali maxaa khasaare kale aad odhan kartaa ay isu socodkii dadka iyo wixii oo dhan wax nibay ma sahaysaan weli wax gurmado welidii soo gaaray waxaan ku sheegayaa degmada afartii kulmada gurmad ka tahay dhexdoodii isku socon karta oo waa wada buur iyo laag iyo duuxo intii ay go'an yihiin ta kale boorma k
كارن وربا يمان كانوا قاعدين لقبة تيكرو ودبوا مكي ورب حميد الحالة كنت عيّة شاي بوري ما كنت دوري ودون شبا قواهي كيبور بكسو معي شانا عدا عمود نسودا سوا عرمتي برقا تاسي الله عقبت خلق او اسو سعود كي يقول مسكي وحي قد نسوين عيانا عقبت المغطي برقا عبدي لا إلا دين لا يوقف اللي قلت بلاقين عرفت عرم آدو عكروني دقمنا بكي كجيسا دقمنا كالورك معيانو دقمنا بخير شريستير دبا نوقف دبا يشور كي دبا